kalena qoraal ay senator Ilhan Omar oo ka tirsan Kongreska Mareykanka soo dhigtay Twitter-keeda bishii October ee sanadkii 2017-kii ayaa waxaa dib u soo bandhigay saxafi lagu magacaabo John Rosamando waxaana ay kaga hadashay qasaarihii ka dhashay dagaalkii military ee Mareykanka taageeraya howlgalkii qaramada midoobe ee Ansom Labo iyo taageerayaashii marxuum General Maxamed Faarax ay diid ku dhaxmaray magaalada Muqdisho waxay Twitter-ka ku sheegtay in ciidamada Mareykanka ay dileen kumanaan Soomaali ah intii lagu gudu jiray howlgalkii Black Hawk Down ee bishii October 3-deedii ilaa 4-tii bishaas ee sanadkii 1993. Ilhan Omar waxa uu qoraalkeeda jawaab u ahaa qof isticmaala barta Twitter-ka oo magaciisa ku soo koobay jeeshu oo muujinayay in 10 askar Mareykan ah lagu dilay 73 kalena lagu dhaawacay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qofkaasi wuxuu intaas raaciyay inuu dagaalkii Muqdisho ahaa weerarkii argagixisay ee ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliya oo siduu hadalku yiri. Ilhan Omar waxay qoraalkiisa ku sheegtay Been Abuur waxayna muujisay in askarta Mareykanka ay dileen kumanaan Soomaaliya. Xusuusta aadka u taxadarka badan waxa uu xitaa iloobay inuu ka hadlo kumanaanka Soomaalida ee militariga Mareykanku ay dileen maalintaas, ayay Ilhan Twitter-keeda ku soo qortay. Tirada qasaaraha dadka Soomaalida ka soo gaaray dagaaladaasi waa la isku khilaafsan yahay, balse tirada waxaa la sheegaa in dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay bishii October 3-deedii ilaa 4-deedii ee sanadkii 1993 lagu dilay tiro u dhaxaysa 300 ilaa iyo 1000 qof. Telefishinka Focus News ee dalka Mareykanka oo dib u soo muujiyay Twitter-kii Ilhan Omar ay qortay 2 sano ka hor ayaa sheegay in naqdin badan ay ka dhalatay kadib markii dib loo soo bandhigay Twitter-keedii.